A tu bɛ ko samo barba adi kunsi la wala hakɛdana wa ko bɛ deli la kalbigaagu ma dareemayaa cidhiidhiga hadalaad jeclaan lahayd inaad mar uun bannaanka u soo saarto kaasi oo aanaad u helin fursad hadda ka horraysay? ma jiraa qof aad ka gashay qaladaadan ka gamin oo aad jeclaan lahayd inaad u qirato isla markaana aad ka raali geliso? ma jirtaa mushkilad kaa haysata dhanka qoyskeena oo aad jeclaan lahayd inaad soo bandhigto si ugu yaraanaad isaga dulqaato cidhiidhiga qalbigaaga hadhay? ma doonaysaa in aad qof aad jeceshahay u dirto farriin kal iyo laabo oo ka timid qalbigaaga? diyaar ma u tahay inaad cafis u fidiso qof uun ka mida aadamaha dunida korkeeda jooga kaasi oo qalbigaaga gaadhsiiyey xanuun aad u daran? anigoon calooshiyo cintigayga kugu qaban ma jiraa saaxiib kaaga lumay si aan ku talagalahayn oo aad jeclaan lahayd inaad isu soo laabataan? ma jiraa qof, waalid, walaal, saaxiib amaba jacayl mid uun ku ahaa oo ka tegay adduunka geeriyoodayna oo saamayn ku yeeshay qalbigaaga oo aad jeclaan lahayd inaad ereya ku cabbirto dareenkaadu qabto qofkaasi dunida kugu cidlay? dareemay inaan ku waayay maqnaanta dad daciifay. fariimahaaga waxaa dadka la wadaagi kartaa adiga oo magacaaga sheegaya ama magacaaga qarinaya? annagaa kugu soo warcelin doono marka aad fariintaada nala soo wadaagto. barnaamijkan fariintii ka timi qalbiga waxaa idin daadihin doona maxamed taajir iyo hooda garay dawsha waane.